ما يركان عيد ثابن كرمز عيد ثابتها وعيد مذا حاجة ثابن يسون تشوق تشوقين إسا ما يرموا غير أنتي سو حيلة موقت هذا قرض ما يرموا غير حيلة لقد تشيو وحكنا موسى لقد تشيو صام قرنس مركان ما يرموا غير ولا قول يباني ولا قول براري وضن كوه حقوق بتاعي إني أتقول إحنا نقول لكم مشغول معها حبود حلي إني أنا كفر على قاب مدة سمعنا لا نبى العشان إسا يدنا يرد هرقيسة الحكومة ضمي دوران عبد الكريم أحمد موجي واحد دورتي شعب كعاصمة هرقيسة شعب كعاصمة هرقيسنا ما يركضوا إلى عشان يان ويسيدوا أركتها مرة كان حكومة يسوك على الحكالة ما يركع عاصمة وحانو أركتها مرة كاسين وخلد يهي واي ما يرموك الدواء كمان تو حالا مي ودن كذا كسين لقي سين يهور مركع عصبة ودن كذا كشري بقى كمان قبل استقعد استقلا دهرو من نار واحد سلابي لعك تسبيل مير شتى ما قرنا نبي حكومة واحد أركع أنا الأول أنا هاي فرع لقي شيء وعليه ما ركاني الدنيا حلقة قاضم ككودي حلي حكومة الدنيا كفرع لقي قاضم واي دلك الحقوق بتي ما تقول كمسجوم ما يكونوا شو ina wado sidan boo isbitaal badan buu baahan la isbitaal badan buu sameeyla maanta waad aragtay maay guddu wax yaalo badan buu qabtay anaga shaqsiyaamanka ka hadlay gaadiid baan wadana markii hore maanta deenaa farq weyn baa u dhaxeeya ugban mar jiray ashuur baan bixin jiray ashuurtan bixiyay waxba laga qaban jiray maanta la ashuurteed baan dadleen ku maraya ma waxa laga fiiqay habeenka markaa taaganahay waxa laga fiiqay laamiga san aan dhas gaadhay markaa meedaan dhas bay ku dhayn wada xalay xukuumada inkaan iyo faraha la qaado Cabdirahmaan Muuge anagu wadana inna xil kama qaadi karo soo ninka saa xil ka qaadna saga ku waalan doona waxaan leena xukuumadda iyo madaxweynaha baaq wax u dirna hadaan leena dhalinyarta reer Soomaaliland anaga Cabdirahmaan Xamiid madaxweyn loo saaray nin lagu mashquulana maaha waliba siibahan tagaasada afka magan ku hadlo nin Cabdirahmaan Xamiid lagu mashquulana maaha xukuumad wax leeyahay inuu ninka faraha laga qaado khilaaf ka hada horta in maayir ka wadana wadko boqol maayir aan Cabdirahmaan Xamiid moogana ee taaban kartaa ma jirto taasan ku dooranay taana uu kaga tagaya madaxweynaha taasan ku dooran taana uu kaga tagaya ma garatay marka wadadii godod marista ashuurtii godod marista waan ka raysanaan loo neemag maayir kana ciid taaban karmayso ciddi taabata waa cid madaxayga taa taabanayso oo jooqo jooqaynaysa waxaan leenahay hadda maayir ka taabataan ma taa lamaana bedeli kara labana taa taabanka maayir moogay arintiis waxay la muuqataa de qalad maayir moogay xilka laga dajiyo waxa ka dhaw muuso laga dajiyo soo ma garanaysid marka maayir mooge waa lagu liibaanay waa lagu baraaray wadanku wuxuu qabtay xukuumada ka dhow ayaan leeyahay maayir mooge naftana been bay u sheegay ee maayir mooge caasimada Soomaaliland dhan bay ilaashanaysa iyo dhalinyarada hargeysa xukuumadda imey dooran Cabdirakari Axmed Mooge waxa doortay shacabka caasimada hargeysa shacabka caasimada hargeysana maayirkooda way ilaashanayaan qof caasimada cuna looma baahna qof wax qabadkeeda caasimada u qabta intaas oo wada iyo intaas oo degmooyinka uu ka dhisay guryahoodii waa imika muuqda wax qabadkoodii waxaan la yaabay lacagta meesha ka keenay maayirku marka cidda maayirka taabata iyada gacanta la saaraya waxa la leeyahay shacabka caasimada Hargeysana maanta laga qaado inaguna xaalay wadooyinka way noo xiriyay xukuumadda iyo maayirka caasimada Cabdirakari Axmed Mooge horta madaxweyne Muuse Bihi shaqadiisa markuu ku fashilmay uu maayirkooda shaqadiisa ka soo baxay deyn uu ku meereysto horta way markuu garan waayay marba meel buu hirdiya Muuse Bihi ka maayirka waa maayirka shacabku soo doortay xildhibaanadii aqalbeedeed maayirmada ku doorteena way ugu taageersan yihiin laakiin Muuse Bihi waxaad ka soo warantaa waa loo dhalay gooca haddii aad ka soo carartay iyo halad ka timi ciidankii dadkii dhamaa iyo gobolkii dhamaayad banaysay iyo intaasoo maxbuus ku xidhan laascanood laakiin looma baahna inaad ku meerayso maayirka shaqaysa ka soo baxayo taraa maayirkan bedelayaa caynkan iyo waxaasi wax shaqaynay maaha wariyo waxa leeyahay ninkan maayirkii aniga waxaan deed ummada waxba u qabtay oo waxii buu sameeyay oo wadooyinkii buu sameeyay oo de aniga yaanu dee garanaysaa ismaba naqaano haddii doono weligeeba ma salaamin laakiin haddana waxa la yidhi qofku ummaddu qofkii wanaag ku hadal hayso de waa lagu raacaa qofka xumaanta ku hadal hayso waa lagu raacaa xumaantiisa dee markaa ninkan ummaddiiba aba dee wada jecelba oo qof walba wuxuu leeyahay ninkan maayirkii dee dalka waxba u qabta oo wadooyin buu sameeyey oo waxii buu hagaajiyey oo ummaddii masaakiinta ahayd buu wax taree qaxootiyada ahayd aniga lafteedu maan dhawida qaxootiga naasaab loo antagay waxay dhaleen ala reer boqol doolar baan la siiyey raashin de markaa waxaa leeyahay madaxweynihii Soomaaliland baa tahay waxaa la qaatay mala adigoo ninka xilka iskaga dhiibaba oo madaxweynenimada u dhiiba mala isagaaba ku dhaamilahaa dalka wuxuu qaban lahaa
oo dalka wax tar ilaaba ila tiba marka waxaan noqotaa madaxweynihii doorashada dhiga ee hadii laga helo ku guuleysta haduu heelana de hadhow dalka wuxuu qabta waxaba laga yabo shanta salaad dambe in dalka wuxuu qabta musa iyo in iyo maayr muugi taanu qaran koona u dagaalmin ban ayaan u dagaalmin kareyna maayr muugi taasina de waa wuxuu dadka gashaday de shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa annagu hadaan de taksiilayaasha gaar ahaan doortan oo garib seego de waxyaabo badan muu noo qabtay hadii maayr de la dhaliyo maayrkii hore Solteco intaas oo sanadood bayse wax dhalin la deecid ay u jeedinaysa maana arag imkay noqotay de ninkii wacan baa dhalin la bayde noqotay baan filayaa nin de rasuulka waa tii la dhaliyay calayhi salaatu wasalaam markaan waxaan leeyahay maayr iska gara calaaday ilaahay de garabkaaga aan uguna taagnaan la ilaahay inuu gara taagnaanaya insha Allah de gulbeen rajayn insha Allah masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban.